السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا خيارتا انو جعلنا يو توفيق تكنولوجي او يدين سو قدبين دون تعشرة دين تحانها اي انو كغو ورميني كابيتال انفستمنت ابرايز الميثور جبتر كالدهو او معنيه سويا هاي لعقتان هاي سنو مشروعين كو مالقشانا محان كو دوراننا محان كغتاقينا سيدان هوري او قصو شاقني عشرة دين هوريتو وحانو كالقادين لابا قيبوت قيب discounted ايا قيب non discounted oo laga wada qayb waqtiga time value of money qiimeynays iyo qayb aan qiimeynayn waxaan hore u soo dhameynay qaybtii discounter ka ahayd oo net present value aan soo qaadanay waxaan soo qaadanay internal rate of return waxaan soo qaadanay profitability index caawa hadduu alla idma waxaan bilaabi doonaa qaybtii non discounter ka ahayd oo aan time value of money qiimeynayn waxaan ka bilaabi doonaa cashirka koobaad oo ah internal accounting rate of return accounting rate of return waa cashirka koowaad aan ka bilaabi doono hadaba accounting rate of return maxaa la dhahaa accounting rate of return ku waa qayb ka mid ah non discounted cash flow technique-yada la isticmaalo si loo qiimeeyo project-igan maxaa la dhihi jiray ma profitable ba mise non profitable waxaana isticmaala accountants-ka ayaa isticmaala si ay u ogaadaan efficiency-ga ama company-ga efficiency-gisa si ay u qiimeeyaan company-gan efficiency-gisa ma si fiican buu u shaqeynayaa profit fiican miyuu soo saarayaa mise ma soo saarayo ayagoo ka fiirinaya dhinaca asadka kambaniga uu haysto asadka kambaniga uu haysto ma ka faa'iidaysanayo mise kama faa'iidaysanayo haddaba sida meesha ka muuqata IRR-ku wuxuu isku dayayaa inuu maxaa la dhihi jiray cabiro project-iga faa'iidadiisa asagoo u fiirinaya meeqa ayuu noolaan doonaa mustaqbalka asadkan haddaba asadkan aan rabno inaan maalgashanno meeqa ayuu noolaan doonaa soo u fiirinaya ayuu IRR la isticmaalaa haddaba si looga shaqeysiyo IRR si aan uga shaqeyno waxaan isticmaalaynaa qaacidadan oo ah average annual profit faa'iidada aan filayno sanad kasta tusaale ahaan labadeenii projecti ee ahaa alpha iyo omega ayaan ku haddaan soo qaadano tusaale ahaan soo qaadano waxaan fiirinaynaa projectigan faa'iidada uu leeyahay sanadka koowaad labaad saddexaad afaraad afar sano ayuu ahaa oo loo qeybiyey initial cash investment lacagta koowaad aan ku maalgelinaynay tusaale project alpha waxaan ku maalgelinaynay afartan project omegana konton kun afartan kun konton kun haddaba waxaa meesha soo gelaya sideen oga shaqaynaa annual average profit sideen oga shaqaynaa average annual profit sideen oga shaqaynaa waxaan u baahannahay depreciation waxa la dhahay inaan xisaabino tusaale labadii projectiba inta noogu yaalla project alpha iyo project omega project alpha haddaan soo qaadano sanadkooda waxaana soo garay lix iyo toban ka labaad lix iyo toban ka saddexaad lix iyo toban ka afaraad lix iyo toban kun ayaan filaynay qiyaastan inayna soo gasho okay meeqa sano ayay noolaanay asadkan project alpha meeqa sano ayuu shaqaynayay wuxuu shaqaynayay afar sano haddaba waxaan u baahannahay inaan depreciation isticmaalo straight line method qaabkii habaan isticmaalaynaa waa ka xumahay kuma taallo qaacidadeeda inta kuma soo darin balse waxaan isku dayay inaan sharaxaad idinku fahamsiiyo projectigan lacagta lagu maalgelinayay waxay ahayd alpha afartan kun ayay ahayd afartan kun ayaan ku maalgelinaynay afartan kun oo laga jaray residual value lacagta aan filayno afar sano markay dhammaato inuu noo gooyo asadkan lacagta aan filayno markii la isticmaalo inuu noo gooyo waxay ahayd eber nalama siinin waxba nalama siinin haddaba eber laga jaray afar iyo toban afartan kun laga jaray eber waxaa soo baxaysa afartan oo loo qeybiyey intii sanees noolaanaya meeqa sano ayaan project alpha inuu shaqeeyo oon lacag ka helo ku talagalay afar sano afartan kun oo loo qeybiyey afar sano waxaa noo soo baxaya sanadkiiba toban kun haddaba sanadka koowaad toban kun ayaa laga jaraya lix iyo toban kun oo aan filayna inay naga soo gasho ayaa waxaan ka jaraynaa toban kun oon filayna inay depreciation ahaan u qiimeyna asadkaas waxaa noo soo baxaya lix kun sanadka labaad lix iyo toban baan filayna inay naga soo gasho kun u qeybi maxaa la dhihi jiray ka jar waxaan u wadaa depreciationkii waa expense depreciationka waxaa soo haraysa lix kun sanadka saddexaad waxaan filayna inay naga soo gasho lix iyo toban kun waxaan ka jaraynaa depreciationkii oo expensiga ah faa'iidada aan ka helayna waxay noqonaysaa lix kun sanadka afaraad ee u dambeeya labaiyo toban kun ayaan filayna inay naga soo gasho
labiyo toban kun oo laga jaro toban kun oo depreciation waxaa soo baxaya laba kun. Haddaba lacagta faa'iidada aan filayn in naga soo gasho sanadka koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad waa kuwa hoosta ku yaala. Aan isku dardarro, lix lagu daray lix lagu daray lix waa sideed iyo toban, lagu daray labo waa labaatan, labaatan loo qibi afar, average laga rabaa, labaatan loo qibi afar waxaa soo baxaya shan kun. Haddaba shan kun, shan kun oo loo qeybiyey afartan kun oo lacagta aan ku maalgelinay initial cash investment-iga ahaa waxaa soo baxaya laba iyo toban dhibic shan boqolkiiba. Sidii si lamid aan u sameyno project omega, project omega waxaan ku maalgelinaynaa konton kun marka koowaad, konton kun oo laga jaray eber waxaa soo baxaya isla kontankii, loo qeybiyey afar sano oo ah inta uu shaqaynayo projectigaasi, waxaa noo soo baxaya sanad kasta inuu depreciation aan kusoo aadayo laba iyo toban kun iyo shan boqol. Haddaba si islaamida, maadaama straight line method aan isticmaalay depreciation-keena, si islaamidaan oga jaraynaa sanad kasta toban iyo toddoba kun baan sanad koowaad filaynay laga jaray laba iyo toban kun iyo shan boqol, waxaa soo baxaya afar kun iyo shan boqol. toban iyo toddoba kun oo laga jaray laba iyo toban kun iyo shan boqol, afar kun iyo shan boqol. toban iyo toddoba kun laga jaray laba iyo toban kun, afar kun iyo shan boqol. toban iyo toddoba kun laga jaray afar laba iyo toban kun iyo shan boqol, afar kun iyo shan boqol. Waa islaamid lacagaha aan filayno depreciation-kana waa islaamid. Haddaba average aan ka sameyno afar nambar oo isla eg oo laysku daray oo loo qeybiyey afar, mid ka mid a ayaa soo baxaya sida muuqata. Haddaba afar dhibic shan loo qeybiyey afar kun iyo shan boqol loo qeybiyey konton kun, waxaa soo baxaya boqolkiiba sagaal. Projectiga koowaad waxaa noo soo baxay boqolkiiba laba iyo toban dhibic shan, halka projectiga labaad uu noo soo baxay boqolkiiba sagaal. Haddaba go-aankaan qaadanayna maxay tahay? Annagoo fiirinaynaa maxaa la dhihi jiray raydadka ay noo soo saareen labadii projecti, projecti alfa ayaa wuxuu u muuqdaa inuu ka faa'iido badan yahay projecti omega, maxaa yeele wuxuu noo soo saarayaa laba iyo toban kun iyo shan boqol, wuxuu noo soo saarayaa laba iyo toban dhibic shan boqolkiiba, boqolkiiba faa'iidada asadka. haddaan projectiga alfa asadkiisa aan maalgashano, macnaheeda waxay ka dhigan tahay waxaan ka helaynaa laba iyo toban dhibic shan ayaan ka helaynaa. Go-aan marka aan qaadanayna waxaan leenahay, markaan isu fiirino labada projecti, projecti alfa ayaa wuxuu u muuqdaa inuu ka faa'iido badan yahay projectiga labaad, halka uu soo saarayo projecti alfa laba iyo toban dhibic shan boqolkiiba. Projecti alfa waxa uu noo soo saaray laba iyo toban dhibic shan boqolkiiba, halka uu projecti omega uu noo soo saaray sagaal boqolkiiba. Haddaba go-aanaan qaadanaan u baahannahay, go-aan qaadashadeena waxay ku xiran tahay waxaan fiirinaynaa labada projecti. Sida ka muuqata calculation-kan soo sameynay, projecti alfa ayaa u muuqda inuu ka faa'iido badan yahay projecti omega, halka uu soo saaray laba iyo toban dhibic shan boqolkiiba. Markii la barbar dhigo projecti omega oo soo saaraya sagaal boqolkiiba, haddaba sida muuqata labadan projecti midkeen maalgashanaa markay imaato, waxaan dooranaynaa midka rate of return-ka uu soo saaray uu badan yahay, accounting rate of return-kiisa midka uu badan yahay ayaan dooranaynaa, maxaa yeelay kaas ayaan faa'iido badan ka filaynaa. Sidaas ayaan go-aan ku qaadanaynaa. Aada iyo aada baad u mahadsantihiin. Tawfiiq Technology ayaa idin soo gudbinaysa casharadan. Si ay kuu soo gaaraan casharada dambe, fadlan ku xirnow page-ka Tawfiiq Technology. Aada iyo aada baad u mahadsantihiin.